الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سدح يا ضوض وقرآن ككجرة سورة البقرة سورة الأنفال في سورة النحل وحا صورتي كلمة حلالا يضمل حالا عظي صد حدودا وحا أي تلماميا إن وحا لعون يو أما بجاب كلا قيلين يو أما كيد نقون يو إن النقضان وحلال أح وإليه سبحانه وتعالى رضي وكيد وميدو وآيات هذا أن الله يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ضد واحد عنتان وح أرض إن كذا صبحة يض حلال وياه طيب نويه حلاشاس مر بضنا صفضة وحار عذا طيب أجدد أي تهي وإن أن الشبه لهين شكي لهين إسكهاي سلهين او ودادنا ان لهين كم با مكروها منا ان لهين حرام. هذان ايات كلا اله سبحانه وتعالى وحنا ليه فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا عنا وحي اسوا غنيمستين حق ودا كعنا يضا واحد عنيسان اي حلاليهين طيبنا ايهين مرا ان كجرين. هذان اله وحنا ليه فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا صدح هذا ايات بحي نوموجين كلمه حلال مع صوت الماني وأن دور جر كسو برار الجنية حلال إيه حرام حتى سيد الله قد واقعيه أياد كلمة كدريميس حلال أفكي وكلا فرمي كو قروي حرام أفكو إشحرية وإشحرية ميم بمعنى أفكي حرو هل كان مركو حقيقة هذا نيسا مركسو كلمة حلال أدنى قشيد وحل الله وحي إلهي سبحانه وتعالى أكسي يحن هدبا قرآن كأنت جير إلا سوء العلينة يي جملة دا إيادو حلاشة حال كانت عذي أمر كدعيانا أو سيوا دا ريسان أدعي فكلو كلو داس أه وأدعي ماشا وحا موقتا قفك مومن كأنه نغض قف إسو حلال ميرد أه وحا أعونا يي وحا أحريسان إنتو بإن النقضان وح مركا الله بوي. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح البخاري كسا أرارب أبوحو ليه أبو هريرة لقوريه يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن حلال أمن الحرام. ضدك وحا كو إمان دون وقتي وقفك أنو أبيل دون وحا أقاذنا ما حلال بي وحا نكيمادين مس حرام بي يعني بمعنى النبي قوحو تلمام صلوات ربي وصبي وسلام عليه وهذا على من علام نبوته تاوحي أستين إساء إنو النبي نمدي سيمو جنيسا وحير وحا إيمان دون وقت ضدك أنو أبيل دونين ماشا وحكسو قران يعني كلية وحا أني إيقاد قنتا يمكن والا عنا عن والا عبايا عب والا حريسا حريسو والا شقيا شقي لكن قفك مؤمنك لكن مركو يلا ورشقا دونو محلال با ورشلك كان إيسو حروني محلال با وروحا كان أن قفك كقادني محلال با وديلك كان أنجلي محلال با مركوفك إيسو يديني ولي إيمان بموضة سيد حديث أولي قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. قل قرآن هذا نوح إلى ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. الله وضع أيضا نوح إنهم موجيين مسألة حلاشة هي حرامته واحد ذو قصة ليس إنانا هين وإي موقتي وإي ددنتي واحد ديدي مالها علماء المكروه بيلاه دين إن أرنكو ماها أرنكو ماها واحد مان كي مركا كسو الدحي ماها وحان أنيق استسو إسيسيي ماها واحد وذاد هواء كجرتو إيبني ماها وواحد دليل وتو الضباء يلاها صورنا واحد موقتا إنت إي دينتو إي كاتها إيش حلال كلية كلمة دا مركا لراد عيو في القرآن الكريم وحا كو صبحي انت صجر انه إلهي سبحانه وتعالى سعل لي اما هم نقطة ايضا او تصريحة سيدة امه قد كلمة حلال او حرف كي اما كلمة دي ساقتك تسدح هذا حرف اما ايضا سي تلميح الله شيء او حرامتي الله هيدار تينيو
siday doontaba ha u dhacdee qur-aanku aad buu arrinkaa uga hadla weyn. Walidaalika ibnu cabbaas wuxuu leeyahay waqtigii jaahiliyada aanu ku jirnay buu yidhi, ama ahluljaahiliyada, waxaa dhici jirtay dadku waxbay cuni jireen, waxna way ka tegi jireen taqaduran, waxna way iska cuni jireen, waxna iyagoo noocan ma isle war waxa kan uma fiicin, anuusan caafimaadka u fiicin sida haddana inagu leenahay oo kale. Waxaa jira ashyaa badan oo aanu kaga tagno ama caafimaadkiina u waxyeeleeya shaygan, laakiin aanay naga ahayn ilaahay subxaanahu watacaala ku raaca. Markaasuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisuu soo saaray, kadib baa kitaab la soo dejiyey, xalaashina xalaal baa laga dhigay, xaaraantina xaaraan baa laga dhigay, wixii ilaahay uu xalilaa xalaala, wuxuu rabbigay uu yidhi uu ka dhigay wax caagan oo xaaraanna waa siday u caagan yihiin ilaahay uu xaaraantinimeeyey, wuxuu ilaahay ka aamusay baa jira. Taa iyadana waxay soo gelaysaa mantiqata alcafiyo, waa halka ilaahay fii suurati ancaami uu kuleeyay qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxarama cala taacimi yacamuhu ila yakuna maytata aw daman masfuuxa aw laxma khinziina fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illaahi bih faman idura gayra baagin walaa caadin faina rabbaka kafuuru raxiim. Iyadoo mantiqada iyada oo mantiqa gaaro meesheeda leh, haddaba isku soo duuduube, kasabka xaaraanta ah muxuu qofka bini aadamka dhaxalsiiyaa? Maxaa adraara iyo dhibaatooyin qofka soo wajahaya markuu kasab xaaraam u qaato? Horii horaanba, kow, qofka u bareeraya ee sida ulakacayhi ugu bareeraya inuu xaaraam u qaato, hadday noqon lahayn shaqada uu ka shaqeynaya inay xaaraam tahay, hadday noqon lahayn diilka uu geliyo transactionka inuu xaaraam yahay, yunaymid midkuu doono ha noqdo, ah qofka u bareeraya waxaa ka muuqata inay cabsida ilaahay ay ku yartaa amaba aanan lagu hayn, oo fii nafsi lwaqti qof ilaahay ka xishoonaya ee ka sariiganaya inuusan ahayn baa muuqata. Maxaa yeelay waxaa muujiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlay alxayaa, uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidii cabdullahi bin mascuud, uu nebigu yidhi istaxyuu min allahi xaqa alxayaa, wardadoo ilaahay sida ay tahay ogaga xishooda, ilaahay ka xishooda. Markuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa nidhi buri yaa rasuula allah innanaa nastaxyi walxamdu lilah, waanu xishoonna, xishood naguma yara, ilaahay baanu ogaga mahadnaqaynaa. Arrinkaas buu marka ay ku jawaabeen saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi maaha, anigu kaa ulama jeedi, xishoodka aan ka hadlayo kaad idinku fahamteen ee markii ammaankiina u degdegay maahan buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi alistixyaau min allahi xaqa alxayaa, ma rabtaan inaad fahamtaan ilaahay oo laga xishooda sida ay tahay in loogaga xishoodo, waa an taxfada ra'sa wamaa wacaa, madaxan iyo wuxuu weeleeyey inaad ilaalisaan wey. Madaxa maxaa ku yaal? Oo indhihi baa ku yaal, oo dhegihi baa ku yaal, oo cararkii baa ku yaal, oo afkii baa ku yaal, oo ilkihii baa ku yaal, intaa ilaali. Dhegta waxa soo gelayo waa inaad noqoto kelmad ilaahay raadi uu ka yahay, carabka waxa uu ku hadaaqayo kelmad ilaahay raadi ka yahay waa inaad noqoto wey. Labadaa bishimood markay dhaqdhaqaaqayaan sida ilaahay raadi ugu yahay wey, inuu qofku mar kelmadda ugu dhawaaqo. Halkaasuu nebiga timay, indhuhu halka ay qabanayaan iyo meesha ay eegayaan ha noqoto meeshaasu meel ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi uu ka yahay. Kow, markaasuu nebigu wuxuu yidhi walbatnu wamaa xawaa, caloosha iyo waxa iyadu weelaysatay oo kulansatayna caloosha maxaa galaaya? Yacni qofka markuu wax cunayo yidhahdo biyahan ma xalaal baa mise xaaraan baa, ma qof baa laga soo dhacay, ma cid kale iska leh, ma ingredientskii waxaanu maxay yihiin aan cunayo, muxuu ka kooban yahay, ma nambaro la diiday baa ku jira, qofku inuu isweydiiyo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, markaasuu tilmaamay wuxuu yidhi waltadkuri lmowt, iyo in markaa qofka litadakuri lmowti, in qofka in la xusuusto dhimashada iyo geerida in dadku baaliyoobi doonaan. Markaasuu nebiga sal alay slam wuxuu yidhi waman taraka waman araada aakhirata taraka ziinata addunyaa, qofkii aakhare ay kaga dhegto, halka u hanqaltaagay aakhare ay noqoto, qofka isaga wuu isaga tagaa adduunye iyo birbirkeeda uma baxaba, dan iyo helana markaa kama laha. Maxaa yeelay waa qof uu ku qufulan yahay nambar aad ya culus, aad u culus ah kii aakharadii. Markaasuu nebiga sal alay wasalam faman facala dalika faqad istaxyaa min allah xaqa alxayaa, haddaba qofkii sidaas sameeyo ah inuu ilaaliyo alra'su wamaa wacaa walbatn wamaa xawaa, iyo isagoo mowdkii xasuustay aakharana ay kaga dhagtay adduunye iska daaye, qofka isagaa faqad istaxyaa min allahi xaqa alxayaa, sida ay tahay buu ilaahay ugaga xishooday nebiga sal alay slam. Macnahaasuyo xadiidka marka wuxuu ina baray marka see ilaahay loogaga xishooda, waxaa lina baray dariiqada saxda ayuu nebiga sal alay waslam na baray. Walidaalika waxay culimmadu dhahaan waa marka keliya qofku marka uu dardar uu ku jiro, xoolaha business buu gelayaa, waxay kaga dhagan tahay sheerarka inuu ururiyo, laakiin kama fakarayo warwar sheerka kan ee qofka bini aadamka ka qaadi doonta ma soo celin doonta. Wuu meherisanaya, wuxuu leeyay igu meheri, ha iga qaada. Waxay ahayd haddii meherka kan gabadhanu ay dalbatay
wax culus ay yihiinoo jeebkiisa aanu markaa u bixi karin, aanu ka bixi karin, inuu haddaba gorgortamo yuri kama bixi karo. Ha, yacnii waxbaa lagu ammaanaysanayaa, ammaanada wuu urursanayaa qofka hadduu ogyahay, laakiin in aakhare ka dambayso. Waxa kan laysweydiin doono su'aalu ay ka dambayso kuma degdegay. Walidaalika ibn Mascuud wuxuu yihi Albadri, wuxuu yihi ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati sal allahu alayhi wasalam ida lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaa laga dhaxlay hadalladii ambiyada ee nuxurka lahaa ee xikmadda ku salaysnaa. Waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mida qofka haddaanu xishooni wuxuu doon ha sameeyo. Yacni bimacnaa haddaad aragto qof zinadu ay u sahlan tahay, xanta ay u sahlan tahay, dulanka u sahlan yahay, dhiigga dadka u sahlan yahay, wax walbaba u sahlan yahay, shay ku adagba markaa malaha. Halkaa waxaa ka muuqata xayihii baa ka maqan. Marka sariirtu maaha qofku inuu wejiga uu dadbado dadka aanu la fariisan karin, ama dadka hormarkooda uu ka baqay, ama inuu hor istaago uu ka baqay, maaha sida innaga aan u qeexna maaha. ee xishoodka la sheegayo alxayaa min addiini iyo min aliimaani da iyo la tilmaamayo dhan waxaa loola jeedaa ilaahay inaad ka xishootid weeye. Sida maalan qof xoolihiisa iyo wuxuu isagu leeyahay aanan ugu bareeri karin, iyadoo labadii sindood ay furan yihiin, ayaa waxaa la rabaa masalat alixsaan, inay aniga horta an tacbud allah kaanaka taraa in lam takun taraa fainahu yaraak, inaad ilaahay u caabud sida iyadoo markaa adoo arkaya oo kale. Haddaan adigu aadan arkayn ilaahay isaga kuu jeeda jalla wacala. Macnahaas way macnaha la tilmaamay. Waxay tiri caaisha, waxaa laga wadiy, waxay tiri cibaadatan ugu wanaagsan oo ilaahay lala hortagaayo alwarac wey, xalaal miirad wey. Qofki inuu yidhahdo waxaan ma bannaan yihiin mise ma banaana, waa cibaadada markaa ugu wanaagsan wey. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu, waxaa dhici jirta buu leeyahay 10 dolool marka loo qaybiyo xalaasha, mid ka mid ah cushurkaas inaan isaga daynaba faraha aanu kala baxno, inagu ka baqayna inaan ku dhacno shay xaaraam, inaan ku dhacno arag. Yacni waxaan iyadoo ii bannaan yihiin kan inaan cabbo, biyahan cabbo, kan aan cabbo. Waxaa laga yaabaa dadkii salafa hadhihi lumma wasaxbu rasuulilahi sal alay wasalam inay war ka naga daaya waa intaasoo qofkii aanu ogeyn la qaata, waa intaasoo wax kale ay ku dhex jiraan, waa intaasoo dadku saasay marka ay uga fakari jireen jalla wacalaa, ilaahayna u ilaalin jireen. Waana sababta keentay in waxay cuneen xalaal ay noqdaan, ducadoodana la ajiibo halka ay tahay ee meeshay tilmaameen. Salafa hadhihi lumma baa waxay dhihi jireen, haddaad aragtaan nin idin hor fariiso idin wacdiyaya, saddex arrimood ka daydaya, saddex arrimood ka baara. Saddexda arrimood haddaad ka heshaan waa qof aad dhegaysan kartaan, haddaad ka weysaan iska daaya. Waa midoo waxay yidhaahdeen haddii uu nin bidca wada uu yahay, waxa uu faafinayo shay diinka lagu soo dirisiiyey aan asal ku lahayn, hadduu dadka dhexdooda ku dhex baahinaya hadduu yahay iska daaya, fa innahu can lisaani shaytaan yantiq, kaasu carab shaytaan buu ku hadlayaay, ha ka dhegaysanin bidcu faafinaya. Laba, wuxuu yidhi wain kaana sayi'a ducma, wuxuu cunay wax xaaraama haddii ay yihiinna, fa can ilhawa yantiq, hawuu idiin sheegaya diin ma wada ah, war ha dhegaysanina. Ka saddexaad wuxuu leeyahay hadduusan ahayn makiina alcaqli, qof caqligiisa fadhiya garaadkiisu uu toosan yahay, hadduusan ahaynna fa innahu yufsidu bikalaamihi akthara mima yuslixu bihi, hadalka uu idin leeyahay inta uu wax ku kharibaya ayaa ka badan inta wax ku hagaajinaya eh, war ka fogaada, ay dhihi jireen. Halka bottom line-ka aan ula gool leeyahay rabay inaan abbaaro waa kelimadda fa in kaana sayi at-tu'mati fa an hawa yantiq, haddii waxa uu cunay wax xun ay yihiin, hawo un buu idiin sheegaya diintiisa ha dhegaysanina, waxay ka mid tahay salafa hadhihi lumma, dardaaranadu ay ka mid tahay. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa mas'alada innaga inoo sahlan maanta. Maanta walidaalika bulshadeena Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u khayr badan oo diin jacaylna runtii uu ku jiro. Laakiin waxaa moodaa baabu alxalaali waalxaraam marka la gaaro, baabu alxalaali waalxaraam marka la gaaro, masaa'ishaas waxaa moodaa inayba noo sahlan tahay. Kiiyo qur-aanka xifdisan oo ma aragtay kitaabka qurqurinaya wax walba, laakiin markii la gaaro baabu albayci marka la gaaro inay ku adagtay. Walidaalika hadda ka hor baa kitaab albayc aan meel ka aqrinaynay baa waan soo celceliya dhowr jeer, baa waxaa la yidhi kaala soo fari, wuxuu yidhi diinkan haddii la dhegeyso shay walba xaaraam buu ku leeyahay, in la dhegeysta maaha, shay walba xaaraam. Maanta waxaa qariiba qof inuu dukaan iska furto oo meherad furto oo business uu yeesho isagoo aanan aqoon mabaadi'dii beecaanan aqoon, ma suurtagal baa qof inuu gaari uu kaxay isagoo laysankii iyo waddada isu u mari lahaa aan aqoon, ma suurtagal baa inuu yidhaahdo macalin jaamacadeed baan noqonay isagoo wuxuu dhigi lahaa aan aqoon. Siday ku dhacday baab dhan oo culayskiisa leh oo baabul baaci la dhaho, weli culimmadu waxay dhahaan filfiqi marka la joogo baabul baaci marna kelmaddu mabaadi'diisu way dhacdaa, marna way qotoon taho iyadaa qiyaas looga dhigtaa.
حتى مركي باب النكاح لمرأة قياسا على البيع ومكذا قياسا على البيع جراحات قلاش قياسا على البيع باب كذا قياسا على البيع مرنا وقاعدة صعته. ولذلك الصحوة الإسلامية وحل وقول يسوح كم ذا باب العبادات بل يرد وقول يسين وما أنت صلاة دي ولا تكذا وصوم كي ولا صقة وحضرك يسوي وتكن بل يرد وادركته قرآنك ولا وقول يسوي حجابك ولا وقول يسوي لكن الله باب وذا ذا إلهي ومفورن باب كباب البيع هنا إلهي أمفر باب السياسة أمفر لا لا باب نوحد مودا إن الباب كود إسكال لا يدو بيسك ومقية محايا لمركي لديك يو كتابك هل كابي نوغي كان جرتي لكن مركي ترانساكشن إسك إيو ديل كلا سوق غارة إيو مركي لسوق غارة قيبتي سياسة شرعية مركي لسوق غارة نوما ما ترسانين هل كا مركي دي باتد وينو نسوق غار توي. أبو حسان عيسى بن عبد الله البصري أيا وحي روحان مغلا الحسن عرفة أيا وحو يري ابن مبارك با مالي وحو يري بيري قلم بانينك قاتبير إنه قلوك شام جوغن قلم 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 يروي مالها لقشت وحيري كدبنا وان اسكتك بيري وحن نكوه شينا إنا نسو علين دونا قلم كحيرا مخورتا بان يريمي كدب وحيري مركي آن اسكت دقاقي مروا آن تقي بيري ايا وحن أركبير قلم كي ولي إنا نسيتو جابكي يجرو كدبا كل الله بتبيري حقا يشام دي مروا يشام من مسافة ود حيسة دبان الله بتو إنا قلم عليو وقال ان يرهد اوغو waxaa laga yaaba ninka noogu roon inuu dhaho telefoon igu dirhay isaamaxo inaan dhahan laga yaaba wa hadii tabaan aan heli karno laakiin waxaa laga yaaba maanta inuu qof dhan uu ka qaato $100,000 ama $100,000 ama uu yiraahdo kan baan dhiseynaa ama ba real estate baan sameeyneynaa ama kan baan sameeyneynaa baashi dib dambe loo waayo hawlahan marka inaga inoo sahlan aakhirada inay khatar ku tahay oo inaga khatar nagu tahay hadii aniga adiga dadkeena aanu badbaadnana كون يرير أن دلني مبد بادي دونان محيلة و و و وعقاب ولقي شعون دون موضوع عصام موضوع إن عندها الله فرأيته هذا الكلام مرك ابن مبارك في زهدي كشاجة ولذلك الذهب في سير إعلام النبلاء اسمه كشاجة قطب كلابات ضرر كلابات أي حرام تلاقي روحيته قف كان وقف أهان قلتاجية كسب دق دق إنه هل يعني إسق وحكم برنامج قريسي هاي ولا تاجراي تاجر نقاء هو كلمة تاجر مركع نفسه مالي أنا كذي نوي ولكن مسعود بقول له ليه هاي النبي جوا حلا جواري إنه ليس من عمل يقرب من الجنة إلا قد أمرتكم به مجر عمل جنة إذين دويني إلا وإذين فرق ولا عمل أم ولا من عمل ده يقرب من النار إلا قد نهيتكم عنه عمل نار إذين دويني مجر إلا وإذين كرب النبي جوا حكستوا نوشي مركز النبي جوا نور رعي كلمة صلاة ربي وسلام عليه فلا يستبطئن احد منكم رزقه متكين يانو دارارين يانو ددجين ويدين يانو داحسن يانو راكسن ها رزق قيسا محايل فان جبريل القى في روعي ان احدا منكم لن يخرج من الدنيا حتى يستكمل رزقه نبي قوح الله وحيوده قف لمن ينو سنجر الا وكفر بوحصده او كذا ما يشترته أو مركا قنديسي كجب سويه إلهي سبحانه وتعالى وقر رزقه وحل وقر ذي الدون تاو مركا النبي يقول فاتقوا الله يا أيها الناس وضدوا إلهي كبقى واجملوا في الطلب ساو حر هذين إنسان وناجية فإن استطاع أحد منكم رزقه فلا يطلبه بمعصية الله جل وعلا فإن الله لا ينال فضله بمعصيته بكين هدي وراكس رزق جيسة يوسن معاصي كر هذين محي إلهي سبحانه وتعالى معاصي فضل جيسة معاصي لكم الرادي رزقا وفضل إلهي وبتقوا من فضل الله وإلهي يري ما فضل إلهي معاصي كل رادي نيسا وأنه نقضى مين نسكقفك أمر وين مين الشرعي يسان وأنه نقضى وضى الشرعي يسان وأنه نقطوه هل كان مركة ووحي دردارا كي سلف هذه الأمة نبي صلى الله عليه وسلم حديث بخاري مسلم كسا أراري أبو سعيد الخدري وريني أبو النبي قلت صلى الله عليه وسلم إن أكثر ما أخاف عليكم وحقب إنك بقي وحيل نبي قلت صلى الله عليه وسلم ما يخرج الله لكم بركات الأرض وحي إله إذن صار بركات الأرض انت سأنيك أبقى يا أبي مركز سبحانه حال لجي رسول الله مركز زهرة الدنيا الدنيا ذي بربر كيدا كوضا أبي الدنيا ذا إنا تكتر تنتان وأدور لك تنتان ومد والبيت كالا انتو بوبي كرأوا بغابة لن أنو أبي للمزدر كوحان وكأيمان إيا وحان وحي إيهين إيهال كي كسعوضان انت أم بولو لقوه سبيل النبي صلى الله عليه وسلم وحانا قدر ستا حسابته حديثي أفرت الشيكه اللي قلت مركي لبدي سجو مدود وقيامها ودي قوحا كمدا وعن ماله حولها وهيشته هل كليمد إماشه كوب بحينين وحي كمتها وحان النبي صلى الله عليه وسلم ومركا أو تلماموه
waxaa kaloo iyadan ka mid ah dararka uu leeyahay kasabka xaraamka waa damac tiro badan iyo qofka ma qancayaba qof qanacsan maaha ilaan shilin xaraama oo kusoo galay baa ku gubaya kan baad heshay mid kalead ku boodaysaa mid kalead ku boodaysaa maba xasilaysidba qofku waxay haysan sort of tranquility inuu helo inuu degay ahayd inuu xasile ahayd inuu qalbigiisa degay ahayd maba degay muxuu degaa ilaan shilinkan baa xaraam ka yimid wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadiid uu ku leeyahay ilaahay wuxuu idiin qaybiyey akhlaaqda idiin qaybiyey sida arsaaqdiina loo qaybiyey ilaahay adduunyo wuxuu siiyaa ciduu jecelyahay cidaanu jeclayn inuu adduunyo siiyaa laga yaaba laakiin markay diin taagan tahay qofuu ilaahay jecel yahay qofka lama siiyo faman acaahu allahu diina faqad axaba qofkii ilaahay diin uu la damco oo uu siiyo oo qofuu ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada nabiga sal alay wasalam markaasu yii ilaah baan ku dhaartay laa yaslamu axadu xataa yuslima qalbah qof muslim dhaba ma noqonayo ilaa uu qalbigiisa ilaahay ugaga dacayaysnaado qalbiga inuu ilaahay u hoggaansanaado iyo walisaanuhu iyo carabka labadaba inay ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaadaan markaasuu nebiga wuxuu yidhi walaa yuminu axadukum xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqa qofkiin mu'min dhaba ma noqonayo ilaa dariskiisa uu ka nabadgalo dhibaatooyinka iyo bimacnaa qofka kan masaa'ibta uu wado markaasuu nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiid buu tilmaamay wuxuu leh markii la weydiiyey wamaa bawaa'iquhu yaa rasuul allah waa maxay marka bawaa'iqdan aad ka hadlaysid markaasuu nebiga sala alayh wasalam wuxuu yidhi waa dulmigiisa dulmiga inuu ka badbaada ninka dariskaaga nebigu uu wada xadiidka halkan soo socona waa kan walaa yagsibu cabdun maalan min xaraamin qof haddii shilin xaraama uu kasbado fayunfiqa minhu yacni ma dhacayso qofka inuu xaaraam kasbado oo xaaraamta haddana uu biisho fayubaaraka lahu fii in loo barakeeyo ma dhacayso inuu inta sadaqaysa sadaqada laga aqbala ma dhacayso markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in waxaasoo dhan banaara ay u dambayn doonaan haddii marka kelmadda la sheego xaaraamba naaru ay ka dambayso markii lasoo celiyayba naaru ay ka dambayso qof mu'mini inuu u barara shiin xaaraama dhibteeda iyadoo leedahay waliyaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam maruu ka hadlayay hanqaltaagga xaaraamta ah iyo qofka inuusan qancin ayuu kaga dhigan tahay dollar dunya eero shilin ay kaga dhigan tahay buu nebigu wuxuu yihi maa dhi'baani jaa'icaani ursilaa calaa ghanamin aw fii ghanamin biafsada lahaa min xirsi lmari cala almaali wuxuu yidhi laba yeey oo gaajaysan oo lagu soo daayay xayn ari ah sida ay markiiba ay u qararamsanayso oo cardaaqdiqda ugaga dhigayso sidaas si la mid a ayuu qofka markuu hanqaltaag uu soo galo diinkiisuna u baabi'aya wey yacni bimacnaa maanta haddii dabcan labadaa yeey oo gaajaysan haddii lagu soo daayay xaynta ariga wax ka reebayaan eber bay ka dhigaysa waa baaba bay ka dhigeen haddii xirsi uu kusoo galana halkaasaa diinka ugu dambeeya markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay washaraf lidiinihi halkaa wey marka qofku marka wuxuu noqonayaa qof yacni waa marka dhiigga kuu sahlanya oo shilinka kuu sahlanya oo dad inaad dhacdeed ay kuu sahlan tahay maxaa yeele baab waxaa isku furtay aanan qurux badnayn oo khatartiisa leh salawaatu rabbi wasalaamu calayhina waa uu tilmaamay waxaa kaloo iyadana ka mid a adraarta ay leedahay qofkii inuuba ka jaahil yahay waxaa kan khatarta ay leedahay dangerosity-ga ku jirta kasab alxaraam jahil buu qofka u ka yahay dadka say u badan yihiin waa inta yacni waxaa ku xambaari kara inuusan ogeyn walidaalika markii waxaa dhici karta yacni saxaabatu rasuulilahi sal allahu alayhi wasalam waxaa la wariyaa xadiidka bukhaari caaisha waxay warinaysaa waxay leedahay abuubakar baa wiil yaroo qawsaara oo xoolaha u raacay ayaa la joogay kadib maalin buu marka waxbuu u keenay abuubakar uu iska cunay walaamkii baa wuxuu yidhi waxaanaad cunta ma garanaysaa abuubakaro markaasuu yidhi maya muxuu yahay wuxuu yidhi hadda ka hor baa jaahiliyadii aan qolo waxaan isaga dhigay wuri kitaab gaablow waxbaan u faaliyey buu yidhi mana aan aqoon buu yidhi sida kihaanada loo sheego laakiin waan iska khiyaameeyey bu waxaan isaga dhigay buu yidhi nin wax noocan ma faalin karaan isaga dhigay buu yidhi kadib wuxuu yidhi intaanna waa laygu siiyey waan abuubakar markii uu maqlay in arrinkaa uu dhacay ayuu gacanta u diray ma aragtay xagga ay carabkiisa kadibna intii calooshiisa gashay buu iska soo hunqaaciyey radia allahu canhu ardaa halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa wuxuu ogyahay abuubakar radia allahu canhu aladii haddii lawuzina iimaanuhu biimaani hadihi lumma uu isaga kafadiisa iyo raajix noqonaysa arjaxnaanaysa wuxuu ogyahay shaygan xaaraamta ah in meesha u dambaydaysa khatar ay tahay waxaa kaloo iyada ka mid a waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mid a qalbiga oo qofka madoobaada iyo xubnaha jirka oo markaa ka hanjaba amaba u noqon waayo kuwo u diyaarsan cibaadadii yacni adoo dhan waxaad noqonaysa qof qalbi madow cibaadadana way kugu adkaanaysaa culays baa ku gelaya
ولذلك ضدك نوعا ما باش ونسك هدي صلاة صلاة على إعلان بنصيبه هدي على إعلان وآخر الصف هدي على إعلان والتحيات كأمين وصن إيمان أما صلاة صلاة كلا الرعية هل كان مركب حتى النبي والنبي صلى الله عليه وسلم مركب ليه لا يربو لحم نبت من سحت إلا كانت النار أولى به هلب مركب كذا شيء حرام وحن مال النار هاي ما مضنا هل كان سأضم بين دوت النبي صلى الله عليه وسلم يري وحكلا يدنا ليه ابن عباس آثارت اللي جسوا وريوحها كمدة إن للحسنة نورا في القلب ونقفكم مركو لي ماذا قلبي يسوا أفايا وضياء في الوجه وجها وأفايا وقوة في البدن أودنا وهل يقفك جركيسة وزيادة في الرزق وحونين وكرديان ومحبة في قلوب الخلق ضد كان إلهي قلوب تذا كالقعيل بأيالي مركا صوت المام يحر وإن للسيئة سوادا في الوجه حمي قفكم مركو كلعه وجها مذوب هذا وظلمة في القلب قلبك هو مذوب هذا ووهنا في البدن جركنا هو ضعيفا ونقصا في الرزق رزقك سنة ما ينسباك له وبغضا في قلوب الخلق ذاتك ويعرضا قف جعل مركا ملا أدو هذا ديه لها ذاتك إياك ولا نعي إيماها لكن ذاتك النفراء وحبا هذا نقصا مين لأن قفك مؤمن كحديثي وتحسيني شيخ ناصر بعرفة المؤمن يألف ويؤلف ذاتك الرأس إذن ولا سوى الرأس ومد ضمه لا صوت ضمه mid didan maaha ay dadku ka didan maaha qofka muuminka sifaadka lagu yiqaan waa ka halkaas uu tilmaamo salaatu rabbi wa salaamu alayhi hadaba wax culimada ay dhahan sida laga soo wariyay yahya ibn maad wuxuu yiri at-ta'atu khazanatun min khaza'inillah in ilahi loo hoggaan sanaaday wa khaznat kamida khaznadaha ilahi ala inna mafatihaha ad-du'a waxa lagu furta khaznadaana waa labari way wa asnanuhu luqmul halal furahas ilkaha u leeyahay ee wax rogrogay marka la wareejiyeen waa lumada xalaasha la cunay halka marka yaani furahaas ilaahi subhanahu wa ta'ala khaznadiis lagu furto waa bariyada la yiri bariyada furay la ilaa ku furay la yiri furahaas waa xalaasha marka la timan halka waa halka marka aanu timaamin waxa kale iyadana kamida ilaahi baba nooc aroonay wax ka daran miyada jirta ilaahi marku nooc aroodana wal iyaadu billaah naar ba halka ka dambaysay xadiithi abu umamah al-bahili ba wuxuu ina leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam man iqtata'a حق امرئ مسلم بيمينه قف قف مسلم حقيسه مرصد اسغو داركو مرصنه فقد اوجب الله له النار الهي بان نار ودياري قف اوجبي وحرم عليه الجنه جنن الهي وكحارنت نمي مركاس نين با وخي يا رسول الله وان كان شيئا يسيرا حد وحي يري حتى الله كدغ بيري عدغه وح لميده حد حتى انت لا اكاده قف مؤمنه حقيسه هداد دار بين ادكو دعستيد الهي سبحانه وتعالى وحبنا نار بمركة كود ياري والعياذ بالله ولذلك لبادي النبي صلى الله عليه وسلم أسوى حقون تقي وحيري لبادي النبي أيمد أو مركة قرم مركة شهر فريسان بيوحي النبي صلى الله عليه وسلم ولعل بعضكم ألحنى من بعض من بعض ولعل بعضكم ألحنى بحجته من بعض وحلقة يمتكي ككالين وكأفتان سي مثلا هذه هبل هبل بايس قبصدي حلقة يا وإن أتكأف صومالي بضانتا وكما ما بضانتا ودرق وحوسكو كيكيني كرتي كان حق لغا دوت صدانا ونه انو هلي كرين كان لا دردري ما هلي كرو هدو هلي كرنا وانين اف سومالي اسكو ادنينو وخي هلي كان لكن ادو ما انت دف دف انت تري اني كدرسته مركز النبي صلى الله عليه وسلم قفكي وح انو لهين ان او حكميو قفكا اسغا ديمبل نارد ام غروبسن اي اما حبصدو ام هيريس او مركي نو اوغادو دمو اد نوعا ما اني ادا مرني لبدان شين با كمر كم باد قادته ديمبل با كو سو غوداي ميد كلا كو درس ديمبل كلا كو سو غوراي قفكي انو فهمه وي وحا اي تهي وحا لولا جيدا مع الناس صلاة ربي وسلم عليه حديث أبو ذر الغفاري بقى النبي يقول ليه سدح روح إلهي لا ما هضله أو ميم العصاده أو إلهي ما التزكييه عذاب درنا وإلهي سدح روح على الشيء مركا سالي من هم يا رسول الله خسروا وخابوا هو ويهو جيني ييه سدح هذا انقلاءات شاكتي سدح كاتو قريب النبي يقول شاكي ويقول النبي صلى الله عليه وسلم وقسوا عليه هذا مركا منهم يا رسول الله بيقرأين وكسوا عليه حدنا كده بيحيري كو المسبل إزارة كان مردي صلى الله عليه وسلم أنقو كهوس مريا إساقو فاجر تمي إسلقو بوين كا إساقا وحسوق لي قال هذا إلهي أنو لها اللي دونين إيقي دونين تسجين دونين نار نهلي كاللوات بيقول النبي صلى الله عليه وسلم وحيري والمنان قف قوحو كان وحا أبحي شاك شاكا مركو الربعين وشاكو حيلي ما شاكي لهن شاكا كو كاني يا كوكان كيري شاكد شاكان كوكان يقول إنه شاكو الربا كان إلهي مدى جيسو إلهي مؤمن حريس كسد حاد والمنفق سلعته بالحلف الكاذب
kan marka uu wax beecinayo dhaar been wuxuu leeyay wallaahi ana igu fadhidaa 100 bil waana beentiisa wuxuu rabaa just the community out wuxuu rabaa silcada inuu gacantiisa ka baxdo yaa kama fakaray war ninka kan maanta haddaad marsiisay 10 baad faa'iday $10 baad faa'iday $5 baad faa'iday intan keliya milicsane baa badeecada inaad bixisid xaq baad u leedahay ninka kan adiga client-iga kuwa inaad wax ka bixisid xaq baad u leedahay ra'smaalkii meshay kaaga baxay inaad xishid xaq baad u leedahay profit oo faa'iida inaad xaq baad u leedahay laakiin baantan intay u socota baantan maxaa ku geystay runta inaad sheegtid baa calaqal haba sheegin iyada dhanba waa meesha uu nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiidku yiri waxaa kaloo ugu khatarsan ducadeena la aqbali waayo anuma mar qaarkii waxaan israahdaa ummaddeena 30 sano baa dubaha madaxa uu kaga dhacay maalin maalinta ka dambaysa waxaa arkaysaa dadku way la'anayaan dhiig baa daadanaya wixii inoo curtaayo maamula ma sii waaraan dadku qaxa unbay ku jiraan waxaad moodaa mamazaqnaan kulla mamazaq haddana ducana uguma yaro culimmadii baa ducaynaysa oo waayeelkii baa ducaynaya oo da'dii baa ducaynaysa oo da'yartaa ducaynaysa oo dumar baa ducaynaya oo muntada walba iyo maxfal walba iyo golo walba iyo fagaaro walba oo fooda aan isu soo saarna lagu duceeya gacmaha inta hawada loo ritaa waxaana lala iman male wamaca dalik waxaad moodaa ducadeenu inaan yaban meelahaba ayaan dhaafin waxaan isleeyahay ama igu wacan tahay waxaan xaaraamta inoo sahlan meel kastoo corruption ka jiraayo innaga horseedka ah oo corruptionkii yaa baneeyey oo laaluushkii yaa baneeyey oo holfudaynti yaa baneeyey oo noocan maa walidaalika dabciga waa dabciga yahuudda lagu yaqaan maa dabci muslimada maaha dabci muslimiina maaha qofkii inuu wax walbaba uu yidhaahdo waxaan rabnaa holfudayn waa sahlan tahay ha la wado maanta dabcan andimadan maanta gaalada ah inta keliya ay ku badbaadeen waxa waaye way ku badbaadeen 5% ama 10% baan lahay 9% ma gaarsiinay 10 baan lahay oo isku dayeen xoogaa yar inay iska ilaaliyaan corruption intaasaa ilaahay subxaana wa tacaala ku baraariyay innaga waxaad moodaa markii la soo aado meelaha innaga aan ku badanay meel kastoo muslim ku badan yahay waxaad moodaa in la yiri wixii la dhici karo ha la dhaco wixii corruptionka la samayn karo ha la yimaado meeshaan corruption lahayn ha maxaa qofka soomaaliga waxaa la yiri kuma noolaanka sida malaayga oo kale kalluunka badda biyo la'aan ma noolaan karaan innaga waxaan gaarnay heer la yidhaahdo hadduusan meesha corruption jirin maba joogi karnin soomaaliya in heerka aanu gaarno oo picturekan foosho xun uu baxo iyadoo dad muslimiina aanu nahay diinka aanu leenahay halkaa khatarteeday leedahay ducada lama ajiibaa liyada oo nabiga sallallahu calayhi wasalam xadiidii ibn cabaas uu nabiga uu lahaa yaa yuhannaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban markii aayadda uu aqriyey ayaa sacad ibn abi waqaas baa istaagay dadow xalaal cunay markuu yaa rasuul allah ilaahay waxaad ii weydiisaa ood iga baridaa an yajcalanii mustajaaba dacwati inuu iga dhigo mid ducadiisa la ajiibo nabiga markuu wuxuu yaa sacad atib macamak waxaad cunaysidna wanaaji takun mustajaaba dacwati waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la ajiibo intaabuu nabiga yidhi ducadaada in la aqbalo ma rabta ahaa waxa calooshaada galaya ilaali markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal lay sl walladii nafsu muxammadin biyadihi nebi maxamed nafsadiisa khaaliqa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay ina alcabda la yaqdifu luqmata alxaraama fii jawfihi waxaa dhacaysa qofka addoonku inuu shay luqmad xaraama inuu calooshiisa ku rido maa yutaqabalu minhu camalun 40 caaman 40 sano 40 yowma dheh 40 sano ayaa soo maraysa aan laga aqbalin wali raashinkii meeshuu ku jira soo ma wa ayumaa cabadin nabata laxmuhu min shuxtin addoon walba oo jirkiisa waxa ku soo kordhaaya xaaraam ay ka yimaadaan fannaaru awlaa bihi naar baa mudan buu nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiidkaas markii maalinkii uu maqlay sacad dhegihiisa maalinku kuu soo dhacay wuxuu yihi laga bilaabay maalinkaas maa rafactu ilaa fami luqma afkayga saa uma kala furin buri luqmad yar waa cad yaroo hiliba saxan yaroo biliisa yacani wuxuun afkayga uma kala furin ilaa wa ana aclam min ayna jaa'at ilaa inaan ogahay min halka ay ka timid wa min ayna kharajat halkay ka soo baxday dardaaran ka arag sacad muxuu ka helay marka aan aragno waxaa la tilmaamaa sacad ducadiisa iyo habaarkiisa way kici jireen ree kuufa ayaa ashtako waxay u dacwooday cumar khadaab radi allahu canhu iyagoo dacwo ah kadib cumar khadaab radi allahu canhu ree kuufa ayuu usoo cid diray wuxuu yidhi arrinkan investigation ha lagu sameeyo bal ninka kan sacad la leeyahay arrinkiisa waxaan rabaa faylkiisa ha la ii keeno ayib qof kastoo la weydiiyo wallahi nin khayr badan waa la amaano waa la amaano aad baa loo amaano nin dadkii la wareysanayay ka mid ayaa intuu hadla wuxuu yidhi dabcan ilan bini aadamka dadka dhan adiga kuma wada wanaagsan mid un baa la helayaa mucaarada
position oo adiga kaasoo horjeeda la helay poster ah mid baa hadlo wixii wallahi ninka kan soo ma dadka si cadaalad xuguma qaybiyo wixii loo keenana ka si cadaalad uma galo ninka kan wixii cadaalad daran ku haysana markay taagan tahay distribution of wealth dadku uma qaybiyo marka ay taagan tahay dadka arrimahooda marka u galayaan si cadaalad uga baxo hadalkii baa sacad loo sheegay waxa la sacadow dadku way ku amaanaan laakiin nin baa farkugu goday markii arrinkaa uu yiri uu soo gaaray buu yiri allahumma sacad ogow waa ninkii nebiga uu yiri atib matcamak ish takun mustajaaba adacwa wuxuu yihi allahumma in kaana kaadiban ilaah waan ku baryay ih ninkaa hadlay ee aniga i duray hadduu been sheegayo uu habaara marka wuxuu yihi faatil cumra cumrigiisa allaha dheereeya buu yihi waadim faqrahu faqrigiisana allaha raaji had allah ka dhiga mid joogto ah wacma basara ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisay indhaha inuu tiro wacaradahu lilfitan ma aragtay soo mahayn ilaahay marka waxaan ugaga baryay buu yihi inuu fitnada tuso u bambixiyo muxuu ilaahay kaga baryay wuxuu yihi inuu cumrigiisa dheeraada kow faqrigiisa uu joogto noqdo uu indha beelo fitnana uu ku dhaco ninkii maxaa dhacay ninkii sidii ilaahay qadaraabay noqotay oo ilaahay uu ka baryay ninkii cumrigiisa raagay oo indhaha beelay faqiir noqday markaas waddada isagoo maraya ayuu markuu haweenay hadlaysa markuu arko isagoo indhoola da'daana jira ayuu meesheeda u orday isku dayay inuu marka iljebiyo amaba gacmaha uu la galo markaas wuxuu dhihi jiray waa shaykh kabiir waana nin da'a baan ahay buu yihi faqiir haddana cayir ah maftuun la fidneeyey asaabatnii dacwatu sacadin habaarkii sacad baa ehelay buu yihi isaga igu tuuray qofka marka shilinka waxa jeebkiisa galaya iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu maalayo oo xoolo ah marka uu xalaal uu ka dhigo baryadiisuna meel bay tagtaa samadaas ilaahi yascadu alkalimu aطayibu walcamalu asaalixu yarfacu halkaasay gelaysaa marka uu dad uu tuurana oo uu gamo uu inkaarana lama waayo halkaasay marka gaarisaa wey haddaba dabcan ma raba kelimadii inaan wada qaato wixii oo dhan ba waxaa la yidhi sii wad camalka saalixaana inaan la aqbalin bay u badan tahay oo lamaba aqbalayaba waxaana inoogu daliil ah markii iyadoo ghaswatu khaybar lagu jiro xadiidkii cumar bin khataab sanadka toddobaad baa la marayey kadib baa nin baa halkaa lagu dilay markaasay dadku waxay isla dhex mareen hebel waa shahiid hebel waa shahiid markii nebiga uu maqlay wuxuu yidhi kallaa ninkaa shahiid maaha waa ahlu naar ninkaan idinku shahiid guraysaan ma ahan buu yidhi markaasuu nebiga sal sl waxaan arkay buu yidhi iyadoo mara xun oo marka haniimadii laga soo qaatay ah khaybar uu isdabamariyo qiyaameeyey marka uma qaala libni khaaab kadib buu nebiga sal lay slam wuxuu ugu yiri bu yihi cumarow cumarow qum fanaadi fi nnaasi istaago dadka waxaad la dhex martaa annahu laa yadkhulu aljannata ilaa almu'minuun janna waxaa gelaya dadka mu'miniinta ah kadibna intaabaan dadka la dhex maray bu yihi halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa shilin xaaraan maantu ku soo galo jannaa kaa fog walciyaadu billaah oo ducaan la ajiibaynin oo ilaahay caradiisa meesha ah marka qofka muminka waxaa la rabaa cumrigan wuu gaaban yahay qasiir wey waxaa lagu qoray waxaad cuni lahaydna way qoran yihiin waxaad cuni lahaydna way qoran yihiin oo naf wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin markuu ilahay fii suurati hud uu ku leeyahy naflay ma jirto oo ardadan guudkeeda ku dul tukubaysa ilaa ilaahay subxaanahu watacaala garaamkay cuni lahayd iyo waxa ay gooscelis ka dhigan lahayd iyo waxa ay liqi lahayd intuba ilaahay wuu qoray haddii la yidhi yaqiintu halkee naga martay certainityga halkuu naga maray waa qofka inuu yaqiinsan wey mar hadday sida ay tahay intii ilaahay aniga isiiyey maan ku ekaado intaan xoolo bini aadam aan dardari lahaa wa ilaahuna